السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 كلمات waxaa diiradda ku saari doonaa lambarka xariiqinta. Lambarka xariiqinta waa nambar ku taxan xariiqinta, taas oo inoo sahli doonta isku darka tirooyinka. Maanta 10 waxaa ku soo qaadanay 3 tusaale kala duwan: 2 lagu daray 3, 5 lagu daray 2, 6 lagu daray 3. Waxaan isku dayi doonaa inaan adeegsado lambar line-ka ama lambarka xariiqinta si aan ugu shaqeeyo ama helo nambaradii ay soo saareen 2 lagu daray 3 maxay la mid tahay inta ay ka soo saari doonaan insha Allah. Marka waxaa ognaa sideedaba tirada xariiqinta markastoo dhinac midig ah u dhaqaaqno, tirada way sii kordheysaa ama waa ku dar. Waxaa ku fikirtaa oo keliya sida jaranjarta oo kale: jaranjarta koowaad, labaad, saddexaad. Jaranjarta labaad way ka sareysaa midda koowaad, iyo sidaas iyo si lamid ah nambarada sidaas ayay u kala weyihiin dhinac midig marka loo socdaba. Okay, tusaalaha koowaad waxaa lagu dhahay 2 lagu daray 3 maxay ka macno tahay? Marka waxaa lala jeedaa 2 adigoo jooga, 3 tilaabo dhinac midig usii qaad. Okay, qaadna marka ila qaad waa 1 tilaabo, 2 tilaabo, 3 tilaabo. Okay, maxaa helina marka 3 tilaabo marka qaad adoo 2 joogo? Sidaas darteed waxaa helina 5. Okay, tusaalaha labaad waxaa lagu dhahay 5 lagu daray 2. Tusaale waxay noqon kartaa adigoo 5 daqiiqo dhaqtar sugayay ayaa lagu dhahay 2 daqiiqo dheer sii sug. Sidaas darteed meeqa daqiiqo ayaa sugaysay isku darka? Adeegsano xariiqinta, lambarka xariiqinta waxay noqonaysaa marka 5 adigoo jooga godka 5aad ama tirada 5aad, 2 tilaabo dhinac midig usii qaad, 1 tilaabo, 2 tilaabo. Sidaas darteed waxaa helaynaa 7 ayaa qornayna. Okay, tusaalaha ugu dambeeyay 6 lagu daray 3 maxay la mid tahay? Waxaa la jeedaa godka 6aad adoo joogo 3 tilaabo sii qaad, waa 1 tilaabo, 2 tilaabo, 3 tilaabo. Maxaa helaynaa marka? Waxaa helaynaa 9. 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Okay, kani waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, kani waa tusaalaha 3aad. Okay, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen 10 maanta. Isku day marka inaad kasoo shaqeysid labadan su'aalo fudud: midda koowaad 3 lagu daray 1 maxay la mid tahay? Kasoo shaqey midda labaad 4 lagu daray 5 maxay la mid tahay? Ayadana isku day inaad ka shaqeysid adoo adeegsanaya lambarka xariiqinta. Maanta 10 inta ayaa kusoo koobeynaa. Waa walaalkiin Cali Maxamed Cusmaan Cali Baashi oo idin leh mahadsanidiin. Waa inoo video ugu dambe insha Allah.